gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa eedeymay iyo baaq u jeediyay xisbiga talada haya ee kulmiye. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyadii loo geystay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalinnimadii shalay loo diiday inuu caawimo gaarsiiyo degmada Caynaba. Xisbiga wadani gobolka Sool waxaanu aad iyo aad iyo aad uga taxsaynaynaa ama baaq uga sii deynaynaa xisbiga talada haya ee kulmiye. Waxyaalaha uu sameynayo oo ay ka mid tahay ragga xidhxidhan ee xabsiga ku jira ee bilaha xidhan ee aan sida bini'aadanka xataa maxkamad loo keenayn wax dambi oo ay leeyihiin aana jirin, iyadoo taa lala yaaban yahay, ayay waxay keeneen dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen tabcaamay daawooyinkii loo waday in la iska hortaago oo hoggaanka xisbiga Xirsi Xaaji Cali waxa meesha laga sameeyey Caynaba oo waxaan loo dulqaadan karayn runtii. Ummaddan waxaan u sheegaynaa reer Sool ama reer Caynaba ama Soomaaliland goboladeeda xisbiga caawimadii ummadda sidaa ka yeelaya ay xisbiga mucaaradka ay ku caawinayeen ee gurmadka u soo gurmaday dadka xisbiga waxaa ku sameynaya iminka talada haya. Aniga waxay ila tahay ummaddu de indheeda way ku aragtaa, waxay ila tahay doorashada foodaydu ku soo haysa inaad kala garanaysaan ummadda wixii uu naxayay iyo waxaanu naxayn way kala muuqdaan. Waana ka xunnahay in booliskii ummadda ka dhexeeyey ee qaranka u shaqeynayay lagu howlgeliyo xisbi gaara inay u howlgalaan ama ummadda wixii loo siday ay ka hor istaagaan oo qori xabad caaradii gaarsiiyaan. Anigu waxaan qabaa inay fool xumo tahay. Xorriyatul qowlkii wuu dhintay, tii saxaafaddaa dhimatay, tii xisbiyadaa dhimatay. Anigu waxaan leenahay dadku indhahooda way qabaan. Ummadda reer Soomaaliland de xisbiga kulmiye waxay ila tahay maanta waxqabadkiisii inuu xabad iyo dagaal noqday way u jeedaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dhanka kale, gudoomiyaha waxa uu sidoo kale baaq u diray dadweynaha Soomaaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, inay u soo diyaar garoobaan kaadh qaadashadii. Waxaan baaq u jeedinayaa haddaan ahay gudoomiyaha xisbiga gobolka Sool, waxaa soo dhow abaabulkii doorashooyinka iyo kaadh qaadashada ummadda reer Soomaaliland inay horta kaadhkii qaadato, weliba gobolka Sool qof waliba kaadhkiisa goobtii uu ka qaatay inuu meel kastaba ha joogay soo doonto oo soo diyaar garoobo xilliga dhow aynagu soo fool leedahay. Waa ku baaqayaa, waxaan kaloo ku baaqayaa ummadda xisbiga ka mid ah xubnaha ah ama golo dhexe ha noqdo ama xubin caadiya ha ahaadee xubnaha ka mid ah xubnaha gobolka ee aan gobollada kale kaga hawl kaga jirin ama qaasimada kaga jirin in ay meel bilaa macnaha oo aanay waxba ka qabanayn iska taagnaadaan waa laga fiican yahay. Anigu waxaan jecelahay qofku inuu shaqadii uu lahaa kasoo hawlgalo gobolkiisii, kasoo hawlgalo hadduu golo dhexe yahay oo kaar haysto iyo haddii uu xubin yahayba, haddii uu kasoo hawlgali waado oo gobolkiisii baanu ka warhayn, aniga shaqa ima hayo. Waxaad ogaan doontaan in xubin walba booskeedii xubin loo qaadanayo haddii aan gobolka laga soo hawlgelin. Ma aha in la iska tubnaado xafiisyada Hargeysa, ma aha in marba xisbi kale la hunguriyo laysag taago oo shaqo laga doonto. Maymun Cabdiraxmaan Muuse, Maymun Hidadhowr, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.